la taliyaha arrimaha milatariga ee hoggaamiyaha Iran Ayatollah Ali Khamenei ayaa wareysi gaar ah u siiyay telefishinka CNN ee dalka Mareykanka waxa uu kaga hadlay talaabada xigta ee laga filan karo Iran kadib markii Mareykanka uu dilay Qasim Suleimani oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada ugu awoodda badan Iran General Hussein Dehghan ayaa sheegay in ay Iran argoosan doonto ayna toos u bartilmaameysan doonto xarun military oo Mareykanka uu leeyahay la taliya sare Dehghan oo sidoo kale horay u soo noqday wasiirki gaashaandhig ee Iran ayaa sheegay in talaabada xigta ay ka iman doonto Iran balse aysan ahayn mid isaga sugi doona kooxaha taabacsan ee ka dagaalama gobolkaasi waxaa laga yaabaa in la is yiraahdo talaabada xigta waa hawlgal dadban ah waxaanu leenahay Trump annaga ayaa si toos ah inoo soo weerartay annaga ayaana talaabada toos ah ka qaadi doona Mareykanka ayaa waxa bariga dhexe ka jooga ciidamo aad u tira badan kuwaasi oo ka kala jooga dalalka Ciraaq, Sacuudiga, Urdun, Kuwait, Qatar, Imaaraadka iyo waliba Turkiga waxaana dadka Ciraaq oo Kenya ka jooga ciidan gaadhaya 5,000 askari madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in hadii Iran ay weerarto saldhigyada Mareykanka amabase muwaadin Mareykan ah uu dalkiisa ugu jawaabi doono hubka casriga ah ee uu haysto waxaanu Iran kula talinaynaa in aysan weerarin hadii ayna weeraraan anaguna waan weerarinaa ayuu Trump ku qoray bartiisa Twitter-ka hase yeeshee arrintaasi waxaa ka jawaabay Dehghan oo sheegay in Mareykanka uu bilaabay dagaalka dhameystirkan ay leedahay Iran Abdirashid Maxamuud Maxamed Star TV